xilibana iyo fanaaniinta gobolka Togdheer ayaa si weyn u soo dhaweeyay fanaanada caanka ah ee Istaahil maxamed kaahin oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliland ee ku nool waddanka Ingiriiska fanaanadan ayaa ujeedada socdaalkeedu ahaa booqasho ay ku timid dalka iyo sidii ay shacab weynaha Soomaaliland ee ku nool waddanka gaar ahaan gobolka Togdheer ugala qayb qaadan lahayd maalinta qaran ee 18 May gudoomiyaha kooxda walaalaha Togdheer baan cumar ismaaciil cali cawriye xildhibaan muwaarig yuusuf cilmi bidhi iyo abwaan ildab ayaa kelmado soo dhaweyna ku qaabilay fanaanadan istaahil maxamed kaahin istaahil dheeman fanaanada qaaliga oo kasoo kicitantay carreeg griis ama london iyo fanaaniintii walaalaha qaranka ee gobolka Togdheer oo uu isaguna ka mid yahay cabdicasiis cali huwa hallaasi shadcaan fanaaniinta nagala qayb qaadanaysaa 18 May ku soo dhowow istaahil maxamed kaahin istaahil dheeman magaaladaadii burco waxaana soo gaaray wakti ballaaran hogaamiyeyaasha istaahil dheeman oo ay ka mid yihiin cabdicasiis ma hallaasi iyo shacbaan ayaa ku sugan aan kusoo dhoweynaa oo ku faraxsanay waa wufuudda intii ugu horeysay ee nagala qaybgelisay xuska 18 May aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa istaahil iyadoo kasoo kicitantay waddanka ingiriiska magaalada london runtii aad baan usoo dhoweynaa oo ku faraxsanay ee nagala soo qayb gasho 18 May waa inana aad u aan weyn asal weeye Togdheer ah ingiriiska dalkiisa iyo englanta baqasheen iyo orobay ku maqnay markay soo intiqaashay falay oogada duulay kusoo booday aroor oo ayaan bay dalka joogtay istaahil maxamed kaahin fanaanada ayaa iyaduna halkaas uga mahadnaqday soo dhaweynta diiran ee loo sameeyey bismillaahi raxmaani raxiim aad iyo aad baad umahadsantihiin ilaahay baa maxadis kale marka hoog raysa aad iyo aad baad umahadsantihiin waan dhowahay aad iyo aad baad dhowahay wadankay maalmi Togdheer maasha allah sagaalilan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa kooxda walaalaha Togdheer baan oo ay ka mid tahay fanaanadani ayaa wacdaro iyo xusuuso gaar ah ku soo bandhiga barnaamijyada wacyigelinta iyo maalmaha qaran ee 18 May ay ka mid tahay waxaana sanadkani kusoo biiray fanaaniinka kala socday qurbaha iyo caasimada Soomaaliland ee Hargeysa Absaq Faarax Cabdillaahi TV-ga qaranka Soomaaliland Burco